waxaa xaqiiqo ah soddonkii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya, in Soomaaliya aad loogu hayay fargelin qaawan ee toos ah iyo mid dadbanba, ee khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska cadeed dowladaha dariska ah, khaasatan Itoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay fargelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fariistay Prime Minister-kii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Itoobiya ay ka joojiso fargelinta qaawan ee Soomaaliya ku hayso, oo aan u mucaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee laba dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Itoobiya ay dooratay Prime Minister cusub. Prime Minister-kan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqada ama geeska Afrika isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, ee dowladaha dariskan aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime Minister-kan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda, iyo amniga labada dal ka dhexeeya bacda ma aanahay dowlado daris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in geeska Afrika runtii aan xoojino iskaashiga geeska Afrika oo dowladda Eritrea ay qeyb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto bacdama dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyoga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naalo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naalo, iyo xeebaha aan leenahay, iyo dadkeena siday u furcoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino, maxaa yeelay waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta, oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheena, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha, oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii fargelin ah. Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman, oo aan midna midka kale aanan fargelin toosan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyay oo 3 geesoodka ahaa waxaan ku qabsannay meesha ahayd Asmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsannay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan isku dayeynaa inaan ballaarinno dadka ka soo qaybgalaya, oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha waalahena sida Jabuuti inaan ku casuno, iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka ka soo qaybgali doona iskaashigan dhaqaale ee geeska Afrika, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iidaysan doono. Weliba Soomaalidu ay sii dheeraad uga faa'iidaysan doonto insha Allah.